waxaad ogaataa doorashadan intan doorasho soo gelaya aniga waa tii iigu warwarka badnayd mar hadday sheekadu gaadhay carwakaas carwakaa hadday noqoto warka naxdinteed ay leedahay guul baana rajaynayaa midda kale waxaad ogaataa dastuurka somaliland waxaa ku taala saddex xisbi inuu midba markuu talada qabto mahe labada kalena ay joogaan tobankii sannadoodna mar maarata orodo xisbiya lagalagaayaa khadka ku jiraa soo dhoweynaynaa oo dabcan aada ula socda doorashooyinkan soomaaliya ama ha noqoto somaliland ama arrinta jabuuti baallagaay soo dhowow faadumo hargeysa fadhida maanta hadal waa lagu hayaa soo dhowow saaxiib maxadaani aadaa u mahadsan tahay faadumana waa salaama raadiyaha e t v gana sidau mujtamac ugu shaqeeya waa ammaanaynaa siday faadumo warku dhigtay maaha waxay xasan sheekh iyo cismaaciil cumar geelana ee wax ay qasayaan ama dibid ay dirayaan ama kaarar ay dhiibayaan ama mujtamac ay buuq ku furayaan ma jirto muuse shalay asaa buuqa dalbaday shalay markuu mujtamaca soomaaliyeed wada iibsaday ummaddii somalilan aqliga laheyd culummada haddee tahay aqoonyaan haddee tahay kooda wax garadka hadduu yahay cid inay meel soo istaagtay si cad muuse wax ugu sheegtay ma leh war shalay dulmiga iyo beenti ayaga ay iska dhaadhiciyeen waa maanta wixii xisbi xisbiga kale uu ugu dhagan yahay muuse biixina wuu caadiyeystay soomaali naceebka iyo aloo mahadsan isii warkaada waa dhagaysanaynay waxaa rabtidaa daldashay faadumo aragtideeda ka hadashay arrimo jiro xaqiiqa ay ka hadashay somaliatahay iyo arrinta jabuuti ku soco kadibna aad ku jawaabi doonto aragtideeda ka hadlaysa soo dhawow caddaani sax aragtideeda kuma haysto anna aragtideeda yaa laygu qabsan hayhoaas shalay reer somalilan ayagaa kasbaday inay isku dhagaan maantana suuqyada ay isku jiidaan ceebtooda meel walbana ee taallo xisbi iyo maxay ahayd jamhuuri iyo muxaafad iyo mucaaradkoodina maanta waa kuwaas waddooyinka ka wada qaylinaayo war shalay madmadooga ummadda soomaaliyeed ayagaa dalbi jiray maantana ayagay haysataa waa mahadsan tahay musaf faadumo waa maqlaysaa halka uu miriyo dooda dhinaca kale u rogay mustafaikaadi baalagaay horta balagay marka dooda ka hadlaysa isdeji dhiig ahaan isu deji caro gaaray somalilan kuma hayso somaliyanaana caray ma hayso waan walaalaheen dad walaalo wada dhashay baynu nahay midba midka kale dhibtiisu ka damqada laakiin waxaa siyaasada la yidhahda inan iyo aabihii baan isugu tulin oo isku ladga taa u waa nooca waxaan ka hadlaynaa annaga ciddii soo baxdaa toonna waa walaal kuu soo baxay uu annaga hadduu mid kale yimaadeena raalli baan ka nahay hadduu midka haddii maaratay muuse noo soo noqdana raalli baan ka nahay midna waan kuu sheegayaa cadaanew waa kooban oo inagu waktiga inaga koobaya baalagaayna ha galo mid baan kuu sheegayaa dastuurka somalilan annaga saddex xisbi baa noogu taala inuu marba mid talada qabo dee ma muuse sida maxaa kuu sameeya baalagaay marba baalagaay usiidaa marka hadalkayna iska sugaa wanaagsan cadaane waxaan kuu sheegayaa iminka annaga dastoorka saddex xisbi baa noogu taalay inuu midba kol dalka xukumo waayey maanta waxa laydhaa isbahaysi oon dastoorka iyagaba ku oolin baa taladii iyaguna dhinaca kale kaga soo jira soomaad garanin haddii halkan baraada ka dhaco iyo hadduu ba ka dhacaba horta idinkunbaa u walaala soomaad garan marka baalagaay maaha in xasan la necab yahay maaha in muuse la necab yahay maaha in mid kale la necab yahay micnaha siyaasadaanu turid lahayn halkaa kala jaanqaado madaxweynaha mahe laga caayin oo maaragtay waa cebila tidaada kanuu diida kanuu diida midna muu diidana siyaasadda ayaa laysku barbarkanaya oo siyaasadaanu turid lahayn musaf adigaa galaya faadumo waad arkaysaa dabcan tusaalooyin ay bixisay haddana doorashadan somalilan waa mid taariikhi ah oo dowladda federaalka aad difaacaysaa ka hadasho oo qirtay wanaaggooda marka xanafta annagoo ilaalinayna dhaliil way jiri kartaa haddana soo dhowow adoo qaboojinaya bal faadumo waad aragtay halkay hadalka marisay marka haddii caro jirto xaaladda qabooji marka hore horta caddaani aada u bahadsan tahay carana ma jirto faadumana iyadaa mudaano aamusa inaa hadlaayo aadna iyadaa baad tuu caratay horta somalilan
يا صوماليا وولالو دتك إن صومالي صومالي لاندها نقلت كي علتك كاني إن وحي أيق دي بعندك وين دي بيع الحقيقة دي وحي أيق أكو فرح يا نانك وأكو فرح لنا لكن ما أنت مد التاجن موسى وحبة مريبا هدي أهلها صومالي لان هدي أهلها مد جود الصوماليات سياسة يا موسى حاجة مركان دجنو doorashadan maxaa ku macne leh Soomaaliland Hargeysa doorashadan waa doorasho tacjiib ah doorashadan indhaha ku hayna anaga hata mujtamaa Soomaaliyeed uu gudan wada arkayo kullay Faisal Cali Waraabe iyo xisbiga kala tartamaayo iyo Muuse horta cido Ilaahay u calfa soo bixi doonto laakiin meeshaas cadaani hadaan jadwal bedel oonin imaadin doorashadu qaabkay wax ku soconayaan kulli waa qaab qaldan waa maasantahay waa yahay faadumo ku sii jireysa mustafa ku fasaxayna aad iyo aad oo maasantahay qofka u dambeeya guud ahaan ayaan u yeerayaa waan ka codsanayaa inuu soo koobo dabcan Soomaaliland iyo falaqeyn guud aragtida qofka dabcan isaga xor u hadana waxaan ilaalinaynaa dabcan si guud shakhsi in la abaaro aragti guud Soomaalinimada doorashadan Soomaaliland oo iyana mid xasaasi ah